إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكيني بركيسنا تصد ومد حقوق دا إسلامك بإذن الله تعالى. ما أنت وحين قادنينا حق كمدا حقوق دا وانا حق الجمعة ما لنت جمعة حق أي لذهي جمعه أخ المسلم وما لن آذو خير بدن مالين أي عدد صوب بحضو ومالين توقو خير كبضل. وأنا هقامياها مالمها إلهي سبحانه وتعالى أكتي سنة قدر يويني بي الله ذهي. مالين تجمع هذا ومالين وين ومن مالين أي كل من يهودي النصارى إلهينا سبحانه وتعالى وحق وافتيي ووهنونيي مسلمين تا إلهي وافتيي. وأنا عيد مسلمين تا أسبوع كاستا مسلمين تا عيدان حق بدن بو جمعوه ليهي. وحين اسكدينا بإذن الله تعالى حقوق دائنا إنو صوكوبنا إنتو قم همسنا إنو شاقنا حق كواد إيه مسلمين تمان إنتا جمعادو هاي كل هذا هاي واحاي تاهي إنه قرتان فضلق وليهي مال إنتا جمعوه فضلق جمعوه آد بوهي إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيسا أيو كل شاقي. وحي إلهي ليه سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إلهي سبحانه وتعالى يسوغو مؤمنين توردانو دواقي أي إلهي سبحانه وتعالى وحليه هاي هدياد مقشان يدو إيضان كي صلاة جمعة الإيضامي ودك دك إلهي سبحانه وتعالى ذكر كيسي وحسكيسة دك دك نلقى موضة أرد إوا إن لورد أقصده هر الله تغو. إلهي سبحانه وتعالى وحليه إيبك كتغا سيدا سايدي خير بدن إلهي بانا سبحانه وتعالى أديك كوابوري دنتا دي وناقاقنا إلهي با كوغ مركات قادتا مركا الله ومركا نلوشاد وناقيدات قادو. رسول كينا محمد صلى الله عليه وسلم وحيري إساقو الجمعة كو الرمية خير يوم ضلعت عليه الشمس يوم الجمعة مالين عد عيد أي صوت بحض مالين تيقو خير بدن ومالين تجمع هذا. فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ومالين تي النبي الله آدم لابوري وانا مالين تي جنة لقلي وانا مالين تي جنة لقصو ساري برسولك صلى الله عليه وسلم. وحو رسولك نوشي عليه الصلاة والسلام ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. مجر قف مسلم أودين تيمان انت جمعة ما هبينك جمعة إلا إلهي سبحانه وتعالى وحكيلا لي امتحانك قبرك. وحكالو رسولك الشيخ صلى الله عليه وسلم الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. صلاة شمتا يا جمعة إلا كجمعة رمضان إلا كرمضان وحلقوا دافا الدنبية دابو رسولك صلى الله عليه وسلم يرير حدي قفكو كرير هذا الدنبية دواوين جمعه قيمة سوليه هاي مالين كسو سيده دو إلاليسو وجمعها
ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadaada yaryar baa iskiisadu ka marnayaa lagaa baabinayaa. akhal muslim, xaqa jumcada waxaa ka mid a inaynu garanno waxyaabaha u gaarkaa ee nicamka ilaahay dhex geliyey maalinta jumce ee la doonayo qofka muslimka inuu ogaado. waxaa xadiid uu rasuulku inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam, afdal الsalawaati cind allahi salaata الsubxi yowma اljumca fii jamaca. salaadaha waxaa u fadli badan ilaahay agtiisa salaada subax oo jumcada oo jamca lagu tukado ayaa u fadli badan baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. maalinta jumcada salaada subax waxaa la doonayaa imaamka tukinaya inuu ku tukiyo suuratu sajda alif laamim tanziil iyo suuratu hal ataa cala alinsaan. waxyaabo badan ayay jumcadu la gaar tahay, balse waxaa muhima qofka muminka inuu fahmo inay tahay faral, faralada waaweyn ka mid ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintu inay kulmaan ilaahay u amray. maalintaas faral inay ku tahay qof kasta oo muslima, laftiisa inay waajib ku tahay haddii aanu ahayn addoon la leeyahay iyo haweenay iyo ilmo yar iyo qof mariid oo xanuunsanaya iyo qof musaafira mooyaane. oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin ilaa arbaca. jumcadu waajib bay ku tahay qof kastoo muslima inuu jamac ku tukado, waajib bay ku tahay. fii jamaacatin ilaa arbaca, afar mooyaane. afartaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, cabdun mamluukun aw imra'atun aw sabiyun aw mariid. addoon iyo haweenay iyo ilmo yar iyo qof xanuunsanaya mooyaane. sidoo kalena si gaara xadiis kale rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laysa cala almusaafiri jumca, qofka musaafirka jumca ma saarna baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. aqal muslim, ummaddu waxa ay ku kulantay oo ay ku ijmaacday in salaada jumcadu waajib ay ku tahay qof kastoo muslima oo qaangaadhay oo caqli leh oo xar ah oo lab ah oo caafimaad qaba oo waddankiisa joogo nagi ah. salaada jumcadu rasuulka sal allahu calayhi wasalam jumcada aad buu dhiirigeliyey in salaada jumcada hore loo tago maalinta jumcaha. oo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igtu fadhiisato albaabka masaajidka inay fadhiisato oo ay la soo baxaan buugaagtoodii, halkaasoo ay ku qoraan dadka masaajidka gelaya. mar allaale markuu imaamku uu soo galana malaa'igtu way isku laabtaa, dikriga ayay dhigaysaana way yimaadaan. in badan oo muslimiinta ka mid a ayaa nicmada intaa leeg ka qatan maalin kastoo jumcahana liiska ay gudbinayaan malaa'igta ilaahay ay qorayaan aan ku qornayn. waa ayaan dar iyo guldarro qofka muslimkaana ay mudan tahay inuu ka soo kabto ka waantoobo. wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka jumcaha yimaada ee soo maydha ee isisoo udgooneeya dabeetana dhar wanaagsan soo xidha masaajidka salaad u yimaadoo tukadoon cidna kala gaxaynin, dhegaysta khadiibka in ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa uu dhaafaya jumca ilaa ka jumce. allahu akbar, fursadda intaa leeg baa lagu helayaa jumcahooda hore u timaada. akhal muslim, jumcada qofka ka dub dhaca isagoon wax cudurdaara haysan, waciid daran ayaa u sugnaaday rasuulkuna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man taraka thalaatha jumacin tahaawunan biha dabaca allahu calaa qalbih. qofka jumcaha ka taga saddex jumce isagoo isdhiganayo wax dhiba aanay jirin, ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisuu daboolay laa ilaaha ila allah. akhal muslim, qalbigaaga nuurka yaan laga daboolin, hana ku qaadanin ciqaabta intaa leeg inaad maalinta jumcahaad ka dub dhacdo adoon wax cudurdaara haysan. akhal muslim, jumcada waxyaabaha ay la gaartahay waxaa ka mid a
in uu khadiibku uu khudbadeeyo, khudbadana la joogteeyo. oo rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. xadiidkaasaana sida caama laga qaadanayaa. sidoo kale khudbadda rasuulku waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam mid gaaban, salaadiisuna waxay ahayd mid dheer. oo rasuulku wuxuu tilmaamay sallallahu calayhi wasallam, salaadda dheerideeda iyo gaabnida ay gaaban tahay khudbaddu inay calaamad u tahay fahanka khadiibka. oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, waxay caddaynaysaa qofka khadiibka aqoontiisa iyo fahankiisa. akhal muslim, khudbadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu khudbadaynayo, indhuhu way casaan jireen, codkiisuna waa dheeraan jiray, sidii oo uu ciidan uu u digayo, ayuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. haddii jimcada uu khadiibku khudbadaynayo, sidii dhaqanka rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku furfuranayaa xamdaladii, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ilaa aakhirka xamdalada ka sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. waxaa la diiday jimcaha in lagu dhex hadlo, oo xataa qofka agtaada joogay saaxiibka ah inaad ku tidhaahdo aamus, wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam qofkaasi inuu lagwi ku dhacay. qofku jimcaha markuu yimaado wuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku inuu dadka ka dul taltallaabsado. oo rasuulka u khudbadaynaya ayaa nin soo galay dadka ka dul taltallaabsanaya, markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, ijlis faqad aadayta wa aanayta, war fadhiisa dadka waa dhibtay baa rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam. adoo cibaado soo doontay, dadka ha dhibin. akhal muslim, waxyaabaha jimcadu ay la gaartahay waxaa ka mid a qofku inuu yimaado isagoo soo meedhay oo soo cadayday oo isi soo udgoonayay, taasna waxaa ku baaqay rasuulkeena maxamed sala allahu calayhi wasalam. waxaanu caddeeyey inay tahay xaq lagu leeyahay qof kastoo muslima oo maalinta jimcada imanaya. waxyaabaha ay la gaartahay maalinta jimcada waxaa ka mid a in ilaahay subxaanahu watacaala uu dhexgeliyey saacad cajiib badan. saacad addoonku hadduu ilaahay baryo, wuxuu ilaahay weydiistay, ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalay, ilaahay siinay saacaddaasna. axaadiistu waxay u badisay inay ku sugan tahay salaadda casir kadib inta aanay cadceedu dhicin. waxyaabaha jimcadu ay la gaartahay waxaa ka mid ah in qofku uu badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, fadiya salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam habeenka jimcada iyo maalinta jimcada. waxaanu rasuulku sheegay qofka hal mar rasuulka ku salliyay calayhi salaatu wasalaam 10 jeer ilaahay inuu ku salliyo, oo micneedu tahay 10 jeer baa ilaahay subxaanahu watacaala ku soo ammaanayaa. akhal muslim, wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, salliga aynu ku salliyayno in loo geynayo. saxaabadu maray weydiiyeen, yidhaahdeen rasuulka ilaahay, oo mayadoo aada dhimatood baaba'day baa lagu keenayaa salliga aynu kugu salliyayno? wuxuu ku jawaabay in aanay ciiddu cunin jidhka ambiyada ilaahay subxaanahu watacaala. xaqa iyo waxyaabaha la gaartahay jimcadu waxaa ka mid a inuu qofka muslimku u akhriyo suuratu lkahfi, oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka akhriya inay jumce ilaa jumce nuur ay u noqonayso. nuurkiiyo sahayda qaada. akhal muslim, jimcadu maaha maalin lagu gaar yeelayo soom iyo salaatuleyl toona, waa maalinta weyn ee muslimiintu ay leeyihiin, ee mudan qofka muslimkii inuu weyneeyo oo ogaado ciiddiisa inay tahay. ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinta inba allaha dhaafo, jannadana allah inagu kulmiyo. ilaahay subxaanahu watacaala waan ugu mahadnaqaya intan gartay, wixii aan ka gaabiyo ama aan garab maray ama aan ku gabadfalayna allah iga dhaafo. jazaakum allahu khayran, baraka allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.